runtii hajandahan talfadhiga kooniyo lixdanaad ee ka koobsan oo runtii waxaan sidahay inuu hajande yahay dhammaystiraan si wanaagsan looga soo shaqeeyey waxaa sida kuroblen qodobka sideedaad ee rogmaysiga wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale sida guddoomiyahaba hadalkiisa ku jirtay waxaan soo jeedin lahayd in laga dhigo hay-adda barakacayaasha iyo qaxuntiga iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan wasaaradahaasi iyagoo sida usoo kala horeynaya in xagga hore la keeno si aynu xogta markaynu helno taladana uga soo baxdo doodna looga geli karo inaynu helno xog ay ku saabsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adahaasi iyo institutionada xogaha ahayaan si ay noo siiyaan oo aynu ku kabno waftiyada tegaya iyo talooyinkeennaba marka waxaa intaasuunbaan soo jeedinayaa in iyaga lasoo hormariyo in iyaga lasoo hormariyo ayuunbaan soo jeedinayaa sida kale waxna kuma darayo waxna kama dhimayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh